bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib alxamdulilah, allahba mahadna sugan tahay. Walaalahay waxaa jira dhaqan runtii gabdhaheena Soomaaliyeed qaybo ka mid ay ku dhaqmaan. Dhaqankaas oo ah dhaqan aad u foolxun, aan qurux iyo sharaf midna keenaynin. Dhaqankaas wuxuu yahay gabar Soomaaliyeed oo xaas ah oo meel degan baa waxay kala tegayaan ninkeedii markay kala tagaan berri waxay soo fariisanaysaa social media iyadoo ceebihiisa wax alla wuxuu ceeba lahaa iyo wax alla waxay haddii rabto korka ka saari kartay ka saaraysa oo sheegaysa waxa dhacday oo dhacaysa markaas social media baa wixii dhan wada galayaan, dadkii oo dhan baa wada fiirsanaya. dhowr beri kadib ama dhowr bilood kadib gabadhii waxay ku noqonaysaa ninka shalay caayaysay. dhowr bilood kadib waxaa la arkayaa gabadhii oo ninka hoosta kaga jirta oo leh xabiibi iyo quruxooda haysa. walaala damiirkaagi aaway haddaad xataa ninkan cayday oo xumaysay oo social mediahaba geysay, damiirka kuu keenaya inaad ku noqoto oo aad xaasnimo ugu noqoto muxuu yahay? haddaad ku noqonayso oo raja kaa qabto shalay maxaa u caayaysay oo social media ceebihiisa u keenaysay? mise berri wadada markaad marayso sidee dadka uga ammaan helaysaa shalay fiidigoogaga fiirsaday berri inay kugu caayaan? hadhow waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maxaa ninkayga layga caaya, maxaa ka layga caaya? adaa caayay, caayadaadaa dadka baray, xumaantiisa adaa dadka baray, daldalooladiisa adaa dadka baray. inay dadkan caayaan marka maxaa ugu diide? adaa ilaa horseedee. gabdhaha Soomaaliyeed qaybaha waxaa ku dhaqma waxaan leeyahay walaalayaalow ka digtoonada dhaqanka noocaas, dhaqan qurux badan maaha. ninkaaga haddii raja kaa hayso si kale uga cara burbur, si kale uga carood, si kale uga argooso, laakiin marna ha ku fekerin inaad social mediaha ceebtiisa keento. haddaad ceebtiisa social mediaha keentana damiirkaagu yuusan ku siinin inaad ninkaa aad beri caayaysa ku noqoto. assalaamu calaykum.